subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay dhacday habeen habeenada kamida halkaas intaanan gaarin. Haddaba aniga ninkeyga waxa u soo guuray New York City. Waana meel aad u fiican runtii. Anigana waxa islahaa guri dabaqan soo degnay. Waxa islahaa filin hor inaad ku dhex jiro. Haddaba ninkeyga wuxuu ahaa nin bangiga ka shaqeeya oo wuu awoodaa gurigan dabaqa inuu i dejiyo. Saayiduna ii jeclaa, anigana gurigan waxaa jeclaa, qaasatan habeenkii. Bilicda magaalada dhan baa arkaysaa. Sidoo kale ninkeyga meeshuu ka shaqeeya asxaab badan buu ku leeyahay. Waa nin bulshada aad u jecel. Hadda waxaa jira nin la yiraahdo Eric, ninkaasna dhaawac badan oo i geysta. War hedhe ninkii siki ahaa ka war Idris Lee Xuma. Waaw, war seetiiniyo. Isbuuci markii la gaaray meesha ku caweyn jirnay, cunto ku wada cuni jirnay. Haddaba ninkan la yiraahdo Eric saaxiib dhan mau lahayn, gabadhaana marmaray soo salaami jirtay. Markii dambe anigii iyo xaaskayga wada fadhino noo imaad. War hedhe aad ka walwalinayo saddexeyaa kugu noqon sababtoo ah xaaskaada waa jecla. Aniga markaasaa yaaba ninka muxuu ka hadlaa talow. Haddaba anigoo yaaban oo isla maxaa samayn doontaa. Arki dambe waxaa la gaaray xilligaa bixina. Bye bye saaxiib, halin arko. Waxaa isku diyaarinaynay xilliga jiifka. Aniga xaaskaygii oo ku jecla cunug yar inay dhashaan jeclahay. Lankaa dansanay. Xilliga dambe 10:04 markii aheedan soo toosay. Haddaba aniga waa yaabe oo guriga waa lagu soo socday. Shanqar badanaa maqlaya, ninkeygana wuu jiifay. Hurdo way iga soo dhici weyday. Oo waxaa arkay nin meesha taagan oo marmaraya. Si fiicanna looma arkin. Waxaan isku dayay inaan zaid u fiiriyo, laakiin wixii waa arki waayey. Anigoo yaaban waxaa dareemay qof neefsanayo. Dhagaha qabsaday, hurdo way iga soo dhicweyday. Anigoo ku haya. Subaxiyaa la gaaray. Haddaba ninkeyga uu soo kacay si uu shaqo u aado. Anigana waxa uma sheegin xaaskayga see tahay. Habeenkii dambaa la gaaray. Isla sidii oo kale waxaa seexanay 5 saac oo habeennimo. Aniga waa seexan waaye, laakiin ninkeyga uu quurinaa qurruf. Hadda waxaa soo kacay 10 saac ee bar. Markaana waxaa dareemay ninkii oo neefsanaa hadda. Qololka dhana ka baaray, laakiin ninkii maana arkin. Neeftiisa unbaa maqla haa haa uu ku haya. Anigana yaab. Ninkeygaa damcaynaa kacay, laakiin 1 saac kadib shaquu u socday maana dhibin. Anigana hurdo la'aana igu dhacday maseexan dhafar.com. Subaxii markii la gaaray ninkeygii shaquu aaday, anigana waxaan soo seexday fadhiga. Cabaaraa yara jeeftay, maalinteyda aad bay u xumayd runtii. Madaxa zaydii xanuunaa, waxaa sameeyaa garan waayey. Haddaba 8 saac markii tahay waa qubaystay shaawarkaa. Shaawarkii markaan ka soo baxay, albaabka xoog laygu qaraacayo. Kadib waxaa go'aansaday albaabka inaa dhageysto, waxna waa maqli waayey. Hadda albaabka markaan soo furay, waxaa imaaday dhankan fadhiga. Haa, waa nafisa waayo, qofna ma joogin. 11 saac markii la gaaray, ninkeyga shaqada ka imaaday. Wax walba u sheegay waxa ay qabsaday labada habeen. Naahay dhamma riyoonaysaa. Maxaa kaasiya? Aniga waa la yaabay ninka. Waray faham, waray amaan dhoco dhalay. Naaheedha u waxay islaantaydan jeclaayey. Ama qamraysan tahay. Yah? Aniga haddee waxba maana maqline. Ninkan waa la yaab. Waraydha habeenkii ma seexda, maxaa kaa qaldan? Waxay u timaa faantada leh. Okay, xaaskayga aadan ku jeclaay. Habeen dambe hadduu imaado, ijec ninka waa baareynaa. Guriga dhanna waa ka fiirnaynaa, insha Allah. Aniga aad baan u cabsanaay, waxaa islahaa ama aragtaa ninkii. Haddana habeenkii dambaa la gaaray oo dhaqsa seexana markaan 4 saacba. Lankii aan damiyey haddaba 9:30 markii marayso waan soo kacay. Ha! Waxaad dareemay shanqarta ninkii oo neefsanaay. Waan soo kacay, ninkaygaa kacay. War i dhageysaniyo, ma maqashaa ninka shanqartiisa neeftiisa? Haa, waa maqlaa wallaahi. Wah, lankaad daaraa suug bal saaxiibey. Lankii markaad daaray armaajadii dhinaceedan soo aaday, waxaan ku yiri habartii aan biyo foolat waa dilayaa ninkaas.
ina karate aqaan ma oga miya martial art waa kana ninkii wasiirta waaw ruwad ku dilaya xaaskaada waa jeclaa wah warmujin yaa taa sirta hoosteeda maxaa kaa soo bixi xaaskaygan way qeyl sariirtan ka soo booday anigoo qeylinayo oo damacsan ninkan inaa baxaray oo timo isoo jiida albaabka xataa maana gaarnaa kaale inaan ku jeclaso maogid yaa iga kaa badbaadinaa war kale xaaskii warahedda maxaaskayga ubaxa laga kerlayaa waa dhimanaysaa caaw xaaskaygana booliisii wacday haddaba cabaarkadi booliiskii imaaday waa ninka xunka timaha raamaha leh waxaana dhibahari habeen waan ka seexan weyna soo qabta war nini xaaskiisa maxaa ku dhex jelay anigana madaxa xanuunay wah eriko dambe saaxiib dambe ma samaysan doono markaasuu yidhi mar dambe ma rabo inaan noqdo saddexeeye mar dambe ma rabo inaan noqdo saddexeeye war soco wariyaa markii hore maxaa kusoo dhex geliyey waa la wareystay haddaba ninkii booliiska ahaa wuxuu u sheegay gurigaas muddo isbuuc inuu ku dhex jiray sidoo kale maalintii furuu ka xaday saaxiibkiis koobiyuuna kala baxay mar walba uu jabsan jiray saaxiibkiis markuu shaqada ku maqayn sariirta hoosteeda leh xitaa xaaskayga uu daawan jiray markii qubaysanayso ceeb kadib waxaa dhacday maalinta wixii ka dambeeyey gurigaas waa ka soo guurnay waayo waxaa isdhaa ninkii eric ahaa amuu sariirta hoosteeda ku jiraa waxaa ku soo laabanay baadiyihii aan anigana mar walba fikiraa idilaya cabsi ninkayga ii yimaada wuxuu igu yiri xarunta booliiskana loogaba canakeen oo isoo waday meesha markaan soo gaarnay haddaba ninkii booliiska ahaa wuxuuna yiri ninkan eric xaaskaada unbuu jeclaa ee dhib kale ma wato anigana waxaan ku yiri nin xaas qaba suu u jeclaana muwaalan yah waxaa timaha dhuxusha leh asxaabi layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiina waa qiso xanuun badan oo dhacday. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepped.